waxaas ii jira waa gabadha kaliya gudoomiye degmo ee gobolka Banaadir ka ah ee maxaa lagu heystaa balse waxa soo baxday xaqiiqada dhabta ah ee ah in Seenab Xabsi ay ku heysato si awooda waa wax ayada gobolka Banaadir aysan la ogeyn ee dhax ay ka soo laabatay ayada saxiix baana ku soo dhufsatay gobolka waa tagnay dacwado badan waa gudbinay meel walba dacwadeena waa gaarsiinay ayada af cad waxay ku leedahay aniga meeshan gobolka ayaa ii soo saxiixay haddii doodaha dhulka ay ahaayeen dhul danguud ama mid gaar loo leeyahay hadda waa jidcadayaashii oo la dhisanayo sida ay ku doodayaan qoys degan xaafadda xamar jadiid degmada warta nabadda ee gobolka Banaadir qoyskan ayaa sheegay in gurigooda oo ku yaalla waddada dhinaceeda laga garab dhisay guri jiingad ah oo la saaray cabir qaldan marka dib loo raacana aysan jirin guri ku aadan dhowr jeer oo ay isku dayeen in ay ka dhiidhiyaan ayay sheegeen in loo adeegsaday awood Zakariya Cabdalla oo ka mid ah qoyska iska leh guriga jidka saaran ee guriga kale laga garab dhisay ayaa sheegay in baaq ay u dirayaan gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo la sheegay in isaga fasax looga haysto waxaa cabasho ka nahay gudoomiyaha degmada horta nabada Seenab Xabsi Seenab waxay rabtaa dhulkan in iyada oo qaab boob ah inay ku dhisato waa waddo gurigeena sidaa u jeedaan waa guri laba jidla ah marka waddadan ayay u cabirtay qolo kale waxa ayna sheegtay in si sharci ah ay ku soo dhistay waa u tagnay Seenab ana hor fariistay ehelkii dhana hor fariisteen waxa ay leedahay gudoomiye madaale ayaa arrintan ii soo saxiixay warqadee meesha la taagantay warqadii iyo kiiskii iyo wixii dhana waa wax ayada gobolka Banaadir aysan la ogeyn ee dhax ay ka soo laabatay ayada saxiix baana ku soo dhufsatay gobolka waa tagnay dacwado badan waa gudbinay meel walba dacwadeena waa gaarsiinay ayada af cad waxay ku leedahay aniga meeshan gobolka ayaa ii soo saxiixay waxaana la sheegay in lacag ay ka qaadatay qolada ay u saxiixayso gurigaas iyo waddada ah marka waxaa dowladda federaalka Soomaaliya waa haddii uu sharci ka jira dalka ka codsanaynaa in arrintan la soo farageliyo Seenab Xabsi annaga maahan qofkii ugu horreeyay ka cabanaya dad badanaa ka cabday gudoomiyaha fariinta Seenab way gaartay kulli dad badanoo aniga ka cabanaya arki jiray waxaas dhihi jiray waa gabadha kaliya gudoomiye degmo ee gobolka Banaadir ka ah ee maxaa lagu heystaa balse waxaa soo baxday xaqiiqada dhabta ah ee ah in Seenab Xabsi ay ku heysato si awooda gobolka Banaadir yacni degmada warta nabadda marka maamulka gobolka Banaadir fariinteena haday gaarto waxaan ka codsanaynaa in gudoomiyaha degmada warta nabadda Seenab Xabsi ay naga qabtaan inta uusan meeshaas dhiig ku daadan balaayo kalena aysan ka dhicin marka fariintaas maamulka gobolka Banaadir gaarsiinaya Cabdullaahi Ordaaye oo iska leh guriga jidlaha ah ee laga dhinac dhisay guriga kale ee jingada ah ayaa waxa uu cod dheer ugu baaqay dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir inay wax ka qabtaan arrintan waxaan aawo cabasho ka nahay oo sharciga maarta aan ka soo hoos gelinaa gabadha gudoomiyaha ka ah degmada warta nabadda oo guri aan deganayn oo cabir rasmi ah haysta oo laba jidla ah koonfur kamaro jid barina kamaro jid in ay iyadoo hawlo ay iyadu wadato iyo ay iyadu maarta ay dhismo ku bilowday maamulka iyadoo adeegsay shaarka oo dowladda oo ay maarta huwan tahay noo adeegsatay meeshaas oo ay ka dhistay guri oo jeengad ah oo xooga oo qoriga iyo ciidanku wada socdaan iyo dhismuhu wada socdaan oo askarta degmadu ay inay nabadda ilaaliso loogu talagalay ay maaragtay noogu adeegsatay dhinaca wanaaga loo adeegay dhinaca xumaanta noogu asitay xoog oo askari gooni iyo ur gooni ay u samaysay kuwaasoo hari ah habeen kormeeraya oo si qaas ah waxaan rabnaa marka dowladda uga soo dacwoonaynay oo dacwada sharciga u soo aadnay in maaragtay cadaaladda aan haleelno oo sharciga wax laga qabto dhibka ay gabadhaasi nagu hayso annaga oo u gudubnay gobolka tagnay iyadan u tagnay horta markii hore oo qaar ka mid ah waxay tiri aniga waxaan ku dhisayaa sharci ay dowladdu og tahay oo madaale soo saxiixay ayaan ku dhisayaa gurigan fulilaanan ahay waxnaba kama bedeli karo oo maartay wixii sharci dowladdu dhiibtay ayaan adeega u ahay marka gudoomiye haddaan warka aan tagnay howlaha guudi meelahaas aan tagnana waxaan soo ogaanay in aysan waxba ka jirin oo hawsha iyada ka bilaabato kuna dhammaato
دقمة أيضا كمتك تليها بوليس كدقمة أنا إنه أديك ستوه واللي راد عبد الله مدوبة مرك إنتاس أيان مارك تي وحن كنا هاي أدي شرع تشيره أو كل دمبين جرتوه وحن ربنا إن نورتي أرنتاس عبشاد إن دولت صور ده حق شو قبل كصور ده حقلو أيضا ولي وأن مغلون أقنا هاي إن شرع اللي قد صور ساري إن جيد لف اللي ديكي كارين وعندنا شرع إنه أبنانين إن أي تشير أي دكتو وعيدي دقنا اللي قد بحيو كوي هرو وصانا دي كوري اللي دقنا اللي بنيي أي حد مرك أي اللي قد نستي حد ديب صور عصبوناقي حافظة سانا أقدر إنت صور عصبوني سيدي مرك وحان دونينا إن شرع إيا مامول كقبل كبنادر هدي أغاينا او مارتي وحقق او اوغينا او مارتي نغا قبطو او وحق جيرادو هدي اي مارتي كبين شاكتنا اي بو شرعيقا اي نغا قبطان اي وحنغا قبطان قبر داس زكريا احمد موسى تي فيك الشباب الله مقدشو.